ان تستورك هدي او قبو الا بنامبحو حدا ما مجرين عدر كان دلايق اه حلق القرية تستورك واحكا ستقو نفلو بدبادانا واللو جبي كرا شرعيه وايو ميدك اسلام كا اقول ان بين اد شكتد مركي اد نفتا بدباد سنيس واحان عاود دقيستي نين مشرحة هذا الكيسة وحويري كورونا كستهجر دادكو انسو كينينا ايه نهارتا اجاد كيسة داد جعلي ماهم ايوا كرسي جعلي وحونا ايشا قوهايا كرسي كليه نين عنو جيسة دابسدي ميدك كالا ديباتية دي مشادة لقوبة هذا الكيسو ايما دعين waxa marka meeshan baaq ugu diraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxay Cabdullaahi Farmaajo ninkaas musharax hoosaas u hadla dalkan marte iyo dadkanba masuul kama ah ee adiga masuul ka caawada ilaa iyo laga arko intii qofka badasho ama adiga aad ku soo noqonaysid mudana madaxweyne waxaad badbaadisa dadku waa dadkaadi mudana madaxweyne waxaan isu keenayo dad wax ma garata ah ee damiirkoodu oo yahay kursi iyo wax dhunta la mariyo mudana madaxweyne ilaahan kugu dhaarshay saaka 10 qofood oo meel isku imaato oo Soomaaliyeed dad aan nafsadooda rabin ee qarxinaya jira mudana madaxweyne maxaad u maleyn kartaa dad wax ma garata oo la suukeen mudana madaxweyne qofki aqli leh gurigeeda joogaysa qofki aqli leh laakiin qofki aan aqli lahayn mudana madaxweyne badbaado aday karta maxamed abdullahi farmaajo badbaado aday karta wixii badbaado kaaga rabta saaka cudurka covid een oo maartay dunida qalqal galiyay halis u yihiin wixii halis u yihiin dhibaato kale oo ugu imaado xaq amni mudana madaxweyne ka fakar allah kula garab kale dadkaas wax ma garabtada isu keenayaan saaka Soomaali dib uma laabto